qadawde waxna la jooga sheekh maxamed macalin cabdi carab oo kamid a culimada waaweyn ee reer somaliland sheekh waxa uu kamid yahay culimada ka tirsan xafiiska tawfiiqda shareecada ee sheekh dir oo kamid a xafiisyadii ku dhex yaallay suuqa waaheyna magaalada hargeysa xafiiskaasi imiga wixii kutub taallay iyo faylashii oo dhan sheekh waxa uu kusoo guray gaarigiisa waxa mucjisa oo arrin la yaab la ahayd in kutubtii halkaa dhex taallay dhammaanba aan waxbaba ka gubanba markaa sheekh halkan ku waday gaarigiisa ku waday sheekh marka war arrintii mucjisadaa ee ka dhacday suuqa maadaama alaabtii dhammayd ee suuqa taallay ay shubbeesha bismillahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin horta ilaahay baa subxaana watacaala qadar kale meesha qadar baa ka dhacay masiib baa ka dhacday ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay annaguna waanu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray fooqa aalima bootaan baanu ku jirnay saddex cishona wuu gubanayay fooqa ayagaas ilaa maantauu gubanayaa oo cid geli karta la waayay haddana markii imika aanu galay isagoo xafiiska dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisba wada hurushoobay waxaanu xafiiska ygii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin kombyuutarkii aanay waxba gaadhin dokumentika iyagii o dhan aanay waxba gaadhin haddii la idhaahdo kuraasta iyadii aanay waxba gaadhin miisaantii aanay waxba gaadhin oo aad mooddo sidaan ugu shaqaynaynay oo kale ayaanu ugu tagnay sidaan ugu shaqaynayna oo kale dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaalay oo dhan ma jirto waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso ilaahay subxaana watacaala uu ilaashanayo diintiisa ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo waa mucjiso weeyaan macnaha dad fara badan waxay lahaayeen oo dee culimmadiina way raacday maaragtay xafiisyadoodii xafiiskoodu wada gubteen baa lalahaa ilaa maalintii oo dee waa la baktin kari waayay xataa markaa taasi waxay tilmaamaysaa inay mucjiso tahay ilaahay subxana watacala uu ilaashanayo diintiisa oo haddaynu diinta ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aan waxbayna yeelaynin dabtuku aan waxbayna yeelayn annagu halkaa waxaan ku jirnay dhowr ilaa tan sannadood baanu ku jirnay intaa bacadlaha waanu la hadli jirnay waar waxaa dembiyay naga daayeen odhan jirnay nimada yare hablaha iska maaragtay haaflagaadaynina ha taabanina baan odhan jirnay wixii cisyaan oo dhan waanu kala dagaalamaynay de halkaasaanu dacwadda iyo ka wadnay khayrka haddana marka ay dhibaata timaado ilaahay baa tilmaamay subxaana watacaala wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waxaa ka baqataan fidno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay ee idin caam yeelaysa waata annagiina nacaam yeeshay cidnaba may reebin de ilan dadku may wada xumayna in yar baa ku dhex jirtay intiina waataa wax alla wixii wanaagsanaa iyo wax alla ummaddii dhammayd ee somaliland halkaa hantida ku lahayd waataa ay wada baaba'day ead arkaysa inay tahay maaragtay ka guuraa waxaad mooddaa in ruushku la dhacay baad mooddaa maaragtay hubkii uu la dhacaayo maaragtay nugliyeerkii uu la dhacaayo ma garanaysaa ukraine baad mooddaa sida dhulkii noqday maaragtay barwaaqada ahaa nimcada ahaa wax waliba ay yaaleen markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye wax ku qaadasha weeyaan maanta qof waxa kaloon weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aagii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqon baanu iyadana shalay ka soo rarnay shay quri aan waxba ka noqon kii xaggan wuu gubtay kii xaggan wuu gubtay kii ka dambeeyey wuu gubtay ilaa masaajidkii ka soo horjeeday baa gubtay haddana shay qura isagoon waxba gaadhin baanu ka soo qaadnay waxay tilmaamaysaa qofka hantidiisu ay xalaash ahay ee sikada ka bixinaya ee sadaqada ka bixinaya ilaalinaya iyo qofka shareecada ku dhaqmaya intaba ilaahay subxaana watacaala inuu ilaalinayo xataa hadday masiiba tibaado ilaahay uu masiibada ka ilaalinayo marka waxaanu usoo jeedinaynaa markaa dadka muslimiinta meel kastoo joogaan haddii qofku wixiisu ay xalaal yihiin ilaahay wixiisa wuu ilaalinaya hadduu xaqa ku toosnaada ilaahay subxana watacala xaqa wuu ku sugayaa waa mucjiso weeyaan tilmaamaysa ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo waxaa kaloon maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatadii ay gaadhay masiibadaasi ay gaadhay ilaahay subxaana watacala waanu u ducaynaynaa culimmadii dhex taallay baana markii horeba waanu u ducaynaynay markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno dacwadda iyo diintaba u wadnay iminkana waanu u ducaynaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaana watacaala ha idinka ilaahay ha idinka cawilo wixii dhibaata idin gaadhay waa ka soo kaban doontaan qalbiga ilaahay ha idiin hagaajiyo diintiina iyo waxa ilaashataan iyo markaa moraalkiina ilaashada oo maaragtay naftu ha israacinina dadka muslimiinta ah oo dhanna waxaanu ugu baaqaynaa inay caawiyaan dadka baaba'ay hantidoodii ee basee noqotay balag ilaa ha daqiiq uu sii socdo shalay taqaniga ahaa maanta maaragtay noqday fuqarada noqday
إن مركا إله سبحانه وتعالى وكالمين دونا إن يدكنا إن يدكنا كالميسان دمال مسلمين تملك سويتشوغان صومالي إيا غير صومالبا وحندونا دات مسلمين تأهوردن إن مركا أي عاويان إن دات مسلمين تاهي دواتا سي سوغاردي وانا وحكو قادة شويان وحكو قادة شو هدي إن تصالي نوت هايس دي ستيتن كيبا إنو مقالي ده سودان يود دكان سود دقن إنو كاقا حنايا إنو كاقا غاقنو إن فراك قادني ما أنتنا مر لباد واتا صونو قطي مر والبوي صونو قنيسا إن مارتي اتحان كي يدباتا دوي صونو قنيسا مر كي دباتا تماتنا وحاين لقد بونو إنا لله وإنا إليه راجعون إنو راحنا إلهي بان على إلهي بان أنو قنينا إلهي سبحانه وتعالى إنو سكود يبنو إلهي سبحانه ربادان بريتشوغنا إنو صومان هاي إلهي سبحانه وتعالى وإنو أقبلي دونا بريد إن إلهي هو أقبلي عمل كي إن إلهي هو أقبلي إلهي سبحانه وتعالى إنو أقبل إن شيخ محمد مع العبد عرب مركي عاد السوق أنا ذوق التميد حفيز كي نيم إستراحي كتبتي وبقبت هذا قلت كذا ما يشلي يوم إن إلا شلي توه كل كروين ما نسلهاي أنت وحبالك قلت كذا صوبته حويان ولا بختين كروي أنت سو بويدود أنت سو هدي على واحد سكوي مد هدي على هذا مسكي لو كان أول با ولا قبتي وسيقر حيهم وسيقر لا يم أرول كحتى إم كذا وكا إم ولا قل كرا إم كذا نو هل كنا قدم بيسي حفيز كي جوديه نقدم به ولا قل كرا يم كذا سا يهول عيا ما نسلهاي أنت وحبالك قلت كذا لكن هو معجزه كتبتي يسير يا حفيز كي يسير يسيا أنا كقوس صنيد هبين هرمان أنا كقوس صنيد ما أنت استقل سيدي سيا إن أنا أني مت دوكمنت كي أنا وحبك عارين يا كتبتي أنا وحبك عارين ووح وحوي أنا وحلاه لكم هذه ويا حلاه لكم لكن ما نفلين ما نفلين ما نسلهاي أنت حفيز كي حتى كراسي بس سيدي وطالع حفيز كراسي بس سيدي وطالع ميسانتي بس سيدي هذه مكلا إذا هذا لغو شقي أنت قدوه إنه قارس ولغو شقي كريا كور هو سيدي الباب كم ركلا سوق عارين وحنا ولي مشرين يحقي سرائيو يجيبك مارتي فوقي دما توه دي قارك يمكن تصورته ده كسي مكذا ساقي قصا مارتي وانو وشكده ما يجابه هذا رأي أنت حفيز كي واحد مدة مع إنه ردي بس يدوم مرسن وح الله وح قاري لبدي لبدي حفيز ما نمشي كله إنه لبدي حفيز بقى وسيدو دي ويان مركوام عشيس ويان وح وح لو قات ويان طبعا مرقاش ويان وإلهي سبحانه وتعالى واحد المامسة سيدو دين تسوي له عشان أي المامسة هذا يا بعض ما صدقك صحة الشيخ محمد معلن عبد عرب أو كمد علمي ده وين الرسم هلا سيدو كلام أحوجيها إن جديد الشريعة شختر هلكن فوق إنا بطان dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan ayaa waxa uu ku eedeeyay dawladda Mareykanka inay ka dambeyso dadka isku mashquulinaya ama wada xilka qaadisay ee doonaya inay xilka ay ka xayoobiyaan madaxweynaha Pakistan ayaa waxa uu kala diray baarlamaanka dalkaasi kadib markii ay sameeyeen isku day xilka looga xayoobinayo ra'iisul wasaare Imran Khan arrintan ayaa waxay timid kadib markii gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka uu diiday in codka kalsoonida loo qaado ra'iisul wasaaraha oo la filayay in xilkiisa uu ku waayo taasi oo isbeddel aad u weyn dhalisay isla markaasina la yaabay markii la ogaaday in kulankii baarlamaanka laga diiday arrintaasi oo loo dhigtaagayay lana filayay in xilka laga qaadi doono Imran Khan Mr. Khan ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Mareykanka uu hormuud ka yahay shirqoolada xilka looga qaadayo kadib markii uu dhaliilay siyaasadda Mareykanka iyo go'aannada kale ee siyaasadda dibadda ee uu qaaday ee ka mid tahay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Ukraine siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay ka hor yimaadeen eedeynta uu Imran Khan u jeediyay Mareykanka Mareykankana waa uu diiday eedeyntaasi wuuna iska dheereeyay Imran Khan ayaa waxa uu booqday Moscow si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin Ruushka ayaa waxa uu bilaabay oo wayahanba u waday dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine dalkan lagu magacaabo Pakistanna waxaa lagu eedeynayaa in ay iyagu xidhiidh la leeyihiin Ruushka inay ka soo horjeedaan gaashaanbuurta NATO iyo qorshaha ay ka leedahay isada dagaal ee ka taagan dalkaasi Ukraine magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo ay arrin musiiba ah ka dhacday una ku gubtay suuqii ugu weynaa ee ganacsiga dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socdo la doonayo wax looga qabto arrinta ku aadan dib soo nooleynta suuqii weynaa ee ganacsiga oo dab uu haleelay iyada oo la sheegay hanti ku dhadhow $2 bilyan Mareykanka in halkaasi ay ku gubatay oo ay ku basbeeshay Soomaalida dhulka ay doktor dhan ayaa gurmad laga ururin hayaa loogu gurmado wararka ku aadan xaaladda magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii u dambeeyay ayaa waxa ay yihiin sida tan marka horeeto waxaan ku bilaabayaa anigoo aad u xun wixii magaalada Hargeysa ka dhacay
anigoo dadka dhibta kusoo gaartay iyo guud ahaanba dadka muslimiintaba uga tacsiidaynaya wixii ka dhacay, anigoo dadka ay wax kaga lumeen arrintaasina aan ilaahay uga baryayo inuu khayr ugu bedelo bishaan rabadaan bilowgeeda. Su-aashii aad weydiistay waa su-aal muhiima. Waxaan ka gaarnay guul weyn oo runtii shirkadaha waaweyn ama daaraha waaweyn ee magaalada laga dhisayo badankoodu hadda waxay isku qaataan qalabkan dabdamiska, haddii noqon lahayd fire alarmka iyo haddii noqon lahayd qalabka kale dhammaantiiba. Inkastoo aanu jirin sharciyad dhigaysa in shirka inay daaraha lagu sameeyo hadda laga wado magaalada Hargeysa iyo waddanka guud ahaanba, haddana shirkadaha waaweyn way qaataan oo guul weyn waan ka gaarnay arrimaha dabdamiska. Qalabkan soo looguma talagelin un guryaha dabka iska celin kara? Maya, waxaa loogu talagalay meel kastoo ganacsi adeegyadu in la helo qalab adigu dabku intaadu bilaaban aad kula dagaalamayso oo ah haamaha yareeya dabdamiska ama digaha kaaga digaya intaanu dabdicin. Laakiin dabku wuxuu dhibaato leeyahay walaalo, marka uu dabku fido ee aad waxba ka qaban kari weydo ayuu dabku faktada keenaa. Laakiin waxa weeyaan qof ayaad arkaysaa mahirad weyn leh, xoolo u yaalaan oo isagu ka cad idaya inuu haanta yar ama maaragtay qalabkan dabdamiska ee uriya oo aan qiimo badan ku fadhiyin inuu soo dhigto, iyagoo u qaadanaya in ay arrintu tahay sidii hore ee dukaankii laambada yare ku taallay. Waxa ugu weyn ee dhibaatada keena waxa weeye korontada ayaa jabka ugu weyn ee ka timaada. Inkastoo ay iminka jirto in roob la-aantani oo markastoo hawadu sii qalasho sheeyadu sii qalalaan ay biyo helin ay dabku sii badanayo, anigoo uga digaya iminka kani waa bilow, laakiin waxaad arki doontaa dabab aad u fara badan haddaan roob iman, oo markasta uu roob la-aantu sa ogaado khatarta dabkuna way sii badanaysaa, waayo ignition ama dhaliyihii baa badanaya. Marka Maxamed, hadda dabkan ka kacay suuqa waa heen, ma kula tahay in khasaarahan baaxadda weyn laga hortegi karay? Haa, waan qabaa taas, anigu waan qabaa dowladda iyo annaga iyo maxaan ku yidhaahdaa, markii ugu horreysay ee uu shilku ka dhacay Wajaale ayaa shirar badan laga qaaday oo laysugu yeeray. Runtii anigoo ka xun wixii dhacay waxa arrintani ahayd arrin lagu xilkoodii ay kasoo bixi waayeen dadka leh bacadlayaasha, waxaa lagu meel la maraa ma jirtin wax yar oo ka mid a haysta qalabka dabka lagu damiyo. Haddaan ku yidhaahdo bishii March ee ina dhaaftay shan shir waa laga yeeshay, shilalka dhacayna way badnaayeen. Marka dhibka ugu weyn ee meesha taalla waxay ka timi gacanta dadka meeshaa leh, iyadoo arrintaasi ay tahay in laga qaato tusaale oo aanay meelo badan oo ka mid ah dee dhulkan Soomaalidu degto ayaa sidaasoo kale suuqyada noocaas oo kale ku yaalaan. Wajaala kamid a, Garowe oo aan hadda shaqo dabdamis ugu tegay ayaa kamid a, Jigjiga kamid a, waxaa la yidhi dabiyo intaanay ku iman baa layska boosaa, laakiin maba haystaanba dabdamiskii meelu maro. Waa baco iyo maryo, waa wixii dabka kaalmeynaya, waa shidaalkii dabka ayaa meesha yaalla. Marka ka hortagba ma jirin, haddii ka hortag